بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا قالي آه سو دواد أيا إذن لي هاي وولاشن أم الزور كوكين أم بيوتي وقورين تدي آه جنل كان كعصوب تاي سبسكرايب نوصار لا جري شير جري أصحاب تا ذك اللو ذاك سو دواد أيا إذن لي هاي وقورين تا آد أيا دقو ما تنتهين سو دقو روح تبضان آدي دي رجلسان أدنا يقو ما تعلسان ما شاء الله أصحابتي إذا قالي آه آد أيا دقو ما تنتهين een maanta waxaan sameysanaynaa bur aad in badan iga sugeysaan een masha Allah sida loo qasaayo iyo sida markaas oo loo dubaayo bay insha Allah duu Ilaahay raado een marka muhiimada waxa waaye een qasitaanka dubitaankan waa wada taqaanaan hadii wixii la qaso oo markaas la fidiyo dubitaan la dhamaanayaan maho marka insha Allah duu Ilaahay raado een asxaabteeda qaaliga ah saad arkeysaan inta waxaan ku soo diyaar gareysanay een raal noqoto jikada hoola kala ka socoto insha Allah duu Ilaahay raado shanqartana waa karaal noqonaysan een okay baqula waxa ku soo diyaar gareysanay galaas caana ah xabad ukun ah wax yar oo cusba ah qaado leebita ah saddex qaado sokor ah een laba qaado saliid ah kadib waxaan ku soo darayaa burki waan soo xashaayaa si fiican markaan u soo xashana waan isku soo noqonaynaa insha Allah duu Ilaahay raado okay saaxiibtayda qaaliga ah waa kana saf fiican ayaan u soo xashay saad arkeysaan kadib markuu noo qamiro ayaan isku soo laabaneynaa haduu Ilaahay raado okay waa kana saaxiibtayda qaaliga ah wuu noo soo qamiray masha Allah sidaan rabnayna wuu noo noqday in hadda waxaan sameynayaa baaquligan ka saaraya kadib waxaan soo saaraya meeshii aan ku fidi lahaa een waa kana buran wax yar soo mariyay kadib waxaan soo saaray cajiinkii waan soo jarjaraya markaan soo kuuskuusana waan isku soo laabaneynaa wadna arki doontaan saan ka soo dhigay sidoo kale asxaabtayda qaaliga ah waa kasa waan soo diyaar gareey waana soo kuuskuusay kadib waxaan sameynayaa hadartan waan soo fidinayaa wadna arki doontaan in okay waa kasa waan soo fidiyay waxaan sameynaa marka waan jarjarayaa hadartan jarjaritaanka nooca rabtaa ka dhigan kartaa asxaabtayda qaaliga ah een hadii aad rabto sidan ayaad u jarjaran kartaa een hadda kan waan qaadayaa waa diyaarsan yahay een waxaan soo diyaar gareysay saxan waxaan ku shubtay wax yar oo bur ah kadib waxaan saarsaarayaa een burkii aan jarjaray oo diyaar gareystay aan saarsaarayaa sidaas oo kale masha Allah markaas saan yeeshid wixii kaa caabin doonta een hadhuuti sida uu masha Allah kuu noqonayaa dhexdiisa aad ayuu kuu kalkacayaa marka insha Allah kan labaadna waa kana waan soo fidiyay waan soo jarjarayaa asagana kan saddexaadna waan idin tusin doonaa een kan saddexaadna waa kan asxaabteeda qaaliga ah waan soo fidiyay asagana saad arkeysaan een marka asxaabteeda qaaliga ah saad arkeysaan een jarjaritaanka saan hore idin kugu sheegay saarta ka dhigan kartaa hadaarta afar gees aad ka dhiganaysaa hadaarta saddex gees aad ka dhigan kartaa hadaarta waxaa ka dhigan kartaa sida biitso oo kale hadii kale midka warwareegi ah waxaad aga dhigaysaa galaasa afka burka marinaysaa waa ku jaraysaa oo kaliya markaad fidisid galaasa ku jarjarnaysaa masha Allah bur aad u qurux badan oo inaba aan caadi ahayn oo ku noqonaa okay markaan soo dhameeyna asxaabteyda qaaliga ah kana waa arkeysaa qaybtaana waan soo ayadana waan soo jarjaraa waan soo fidiyay waan soo jarjarayaa kadib markaan dhameeynana waan dubi doonaa insha Allah haduu Ilaahay raado asxaabteyda qaaliga ah kana waa kasa marka saasaan ku soo wada asxaabteedii saas daarto ka dhigan kartaa sida biitsaha waa ayadana kadib markaan dhameeyo ayaan isku soo noqon doonaa iyo qaybtii iyo dubitaanka okay asxaabteeda qaaliga waa kana waa soo dhameeynay laba saxan ayaan ka soo dhigay mid waa kana wuu diyaar gareysan yahay saad arkeysaan midka kalena waa kana asagana marka waxaan aadeynaa qaybtii iyo saliidda iyo dubitaanka insha Allah kee waxaan imaanay jikadii kadib waxaan imaanay taawadii ayaan soo saaray saliidda ayaan ku soo shubay saliiddan way yartaa marka saliidda waan kordhinayaa saliid kale aan ku soo darsanayaa waayo waxaa la rabaa burka markii aad dhex gelisid inuu burki oo hoos mari karo saliidda kasoo kormari karto markaas maasha Allah wuxuu ku noqon doonaa muxuu ahaa bur aad u qurux badan saliidda waan ku soo darsaday markay noo kulaatana waa kasa way kulaatay kadib waxaan ku soo bilaabay dubitaankii burki ayaan ku soo riday waan soo badinayaa marka siduu u kala kacayana bal arka
ما شاء الله waxaa la rabaa adigoona waxba saliid aadan ku shubin inuu saas qoo qurux badnaa karo burkaaga u kala kici karo marka qasitaanka leh waa qasitaanka dii aad iska xoojisid mar walba waxaad samaysanaysaa wax qurux badan insha allah marka saas ayaan ku soo wadaaya aad arkaysaan midka kalena waa kaasa asagana sidoo kale saliid aad u kulul lama la rabo wuu kaa gugubanayaa laakiin saliid dhexdhexaadaa ku dubaysaa oo mar walba waxaadana kuu qurxinayso waa kaasa waan soo gidgidinayaa haddana meelaha saas oo kaleeto oo macnaha oon dabka aan gaarayn saliidda aan gaarayn oo kale oo cadcad oo ka noqday waxaa samayn kartaa kaasoo kale usoo qaadanaysaa labada xabas as ugu celinay saasoo kale aa yeelaysaa marka waa markaad caddaanka nacaysid laakiin wax barbaleen maha ma lahan haddii saas iskaga caddaatata waa iska caadi because dhexdiisa waxaa la rabaa muhiimadda waxaa waa dhexdiisa inuusan cajiin kaa yeelanin oo burka saas u kala kici karo oo markaad cunaysid oo maasha allah bur aad u macaan badan dhexdiisana eber tahay inuu noqon karo oo qaleel ah wax saliid leh ma la cuni kar maho insha allah marka waa kaasaa saas ayaan kusoo wadaayaa kuwaasna saasoo kale yeelan kartaa haddii aad rabtan saasaa aga baxsanaysaa marka waa kana waan ka bixinayaa qeybtan qeybta labaadna waan idin tusinayaa waa kana asxaabteyda qaaliga ah qeybtii labaad ayaan haddana kusoo bilaabay waan kusoo riridayaa haddana sidoo kale haddana asagana waxaa la rabaa inuu si fiican u kala kaco waxaan sameynayaa marka markuu gaduuto waan gidgidinayaa saas ayaad ula soconaysaan asxaabteyda qaaliga ah insha allah haduu ilaah yiraahdo waan soo gidgidinayaa qeybta hoosoo dhan way noo gadgaduudatay marka waa gidgidinayaa insha allah gaduudtaanka noocaa rtaa ka dhigan kartaa aad hadaa rabtaan waa kasii gaduudin kartaa haddii aad rabtaan waa kasii qafsiifsan kartaa sida markaas adiga aa rabtid laakiin saan maasha allah waa midabka ugu fiican okay asxaabteyda qaaliga ah kaas waa kaasa aad ayuu u cayilan yahay marka saanaa yeelaa soo meeshaasna aga gaduudto okay caddaankii badan wuu ka yaraanaa marka waa kaasa qeybaas gaduuteen aan ka saaraayaa marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah saas fudud ayaan ugu soo tuurnay aad arkaysaan burkii aad in badan iga sugayseen maasha allah maanta ayay ii suurta gashay inaan soo sameeyo marka waa kanaa wax walbaba qoraal waa maho inaad samaysid marka alxamdulilah maanta ayay ii suurta gashay inaan soo sameeyo teeda kaleeto wixii aad u baahantihiin commentiga aad ugu soo qoraysaan insha allah waan soo gelin doonaa horey bayaan ka soo gelinin laakiin waan soo gelinaa waan idin soo wadaale mar walbana commentiyadiina quruxda badan waan akhriyaa aadna waa ugu mahadsantihiin maasha allah waana arkaa fariimihiin maasha allah aad ayayna u qurux badan yihin waan idinkaga mahad celinayaa waayo ah eriga wanaagsan qofkii kuusoo qaro mar walbaba sadaqo waa ma uhuwa marka maasha allah aad ayaad u mahadsantihiin okay asxaabteyda qaaliga ah qeybtaana waan ka saari doonaa koley waa diyaar garooday kadib wixii kaloo iisoo haray aan soo dubi doonaa diyaar garayntana waad arki doontaan maasha allah wakaasaa marka kaasna waan ka bixinayaa okay saddex xabaa iisoo hartay saddexda xabaan kusoo dhammaystirayaa asxaabteyda qaaliga ah kadibna qaabkaan u diyaar garaysanana waad arki doontaan okay saddexdaas xabaa u dambeysay kaasaa markuu saliidda yaraado markuu saaskaa noqdo marka saasaa kusoo yeelay saliiddiyaa saas ugu soo celcelinay
dhamaadkii waa maho marka waa kaasa saliida saas ugu soo celcelinaysa maasha allah wuxuu ku noqonaa bur iswada leh kulligiis oon dhexda marnaba aan wax ka noqonayn cajiin cajiin iyo waxyaalahaas oo kale ka noqonayn marka waxaan sameynayaa hadirtan wunoo gaduuto qeybta hoose waan gedinayaa dhinacaan hanoo soo gaduudato kadib waan soo diyaar garaysanaynaa hadduu ilaah yiraahdo soo noogu soo baxayna waad arki doontaan dhexdiisana waan idin tusin doonaa hadduu ilaah yiraahdo soo dhawaadaan idin leeyahay asxaabteyda sharafta leh maasha allah waa kaasa wunoo gaduuta isagana dhinacaan kalena dabkan ka daminayaa waan soo diyaar garaynayaa sida qurux badan uu kusoo baxayna indhaha idin maclin eh okay asxaabteyda qaaliga ah isku soo noqod wanaagsan iyo sidoo noogu soo baxay qaabkii iyo diyaar garaynta okay asxaabteyda qaaliga ah waad arkaysaan maasha allah burka inaba caadi ma ahan maasha allah wanakana dhexdiisana waan idin tusin doonaa hadduu ilaah yiraahdo burkan wixii aad rabtaa markaas ku cunaysaa dhexdiisa waa kaasa waa kala jeexaa sug kaasa dhexdiisa waad arkaysaan wax cajiin ah ma lahan wax cajiin ah ma lahan waad arkaysaan muxuu ahaa waxaa rabtaa ku cuni kartaa sambuus ha dhihin muxuu ahaa wixii aad markaas haastidaa ku cunaysaa suqaar xataa waa ku cuni kartaa haddii aad markaas saan usoo diyaar garaysatid burkan wuxuu kaa diidaya male soo dhawaada ayaan idin leeyahay walaalaha qaaliga ah mid labaadna waan idin tusinayaa siduu dhexda ka wada noqday markaas kadibna waan ismacsalaameyn doonaa waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.